kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaag fadabada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadal ka jeediyay madasha shid madaxeedka Daarussalaam gudoomiyaha baarlamaanka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madooba ayaa qaabilay wafdi ka socda Midowga Afrika maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askari dulka istay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daah furay shir weynaha caafimaadka caasimadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiinayay wasiirka amniga gudaha guddiga madaxa bannaan ee la socodkii dib u eegista dastuurka ayaa maanta lagu wareejiyay cutub ka mid ah dastuurka si uu dib u eegis u sameeyo mucaaradka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay qabsanayaan doorasho xaq ah 8 Janaayo sanadka 2024 maxkamadda gobolka Banaadir ayaa surtaa ku sameysay eedeysanayaal loo haystay musuqmaasuq oo ahaa agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha ka shaqeeya dawladda guud ahaan warkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan